halkani waa banka u dhaxeeya Kumburaha iyo magaalada Balgobadle. Ujeedada safarkan ayaa ah tabarucada caafimaad oo ururka Rajo uu ka fulinayo magaalada Balgobadle. Ururada khayriga ah ee gurmada Relief iyo Rajo Medical Frontier Organization ayaa si wada jir adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah uga fuliyay degmada Balgobadle ee xarunta gobolka Hawd. Ujeedada kulankan ayaa ah in xus, tacsi iyo duco ah loo sameeyo الله naxariista marxuum Xaaji Cismaan Cilmi Xasan Kadiye oo 13 Febraayo 2024 ku geeriyooday Imaaraadka Carabta. Ururka Rajo oo taageero dhaqaale ka helaya dhigooda gurmada Relief ayaa isbitaalka Balgobadle ugu shaqeeyay ku dhawaad 400 oo qof, kuwaas oo isugu jiray haween, dhallaan iyo waayeel. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday ururada Afgarad, gurmada Relief iyo ururka Rajo. الله naxariista marxuum Xaaji Cismaan Cilmi Xasan Kadiye ayaa door muuqda ka soo qaatay arrimaha samafalka ee deegaanada gobolkiisa. Waxa uu buddhig u ahaa aasaaska ururada Gurmad Relief iyo Rajo Medical Volunteer. Dadweynaha goobtii isugu yimi ayaa loo sameeyey adeegyada kala duwan oo ay ka mid ahaayeen baadhitaano lagu hubinayo xaaladooda caafimaad iyo talabixin caafimaad oo ay siinayeen dhakhaatiirta bukaanka wareysanayay. Bukaan kasta oo dhakhtarka la kulma waxa uu qaadanayay waqtigiisa si loo hubiyo xaaladiisa caafimaad isla markaana waqti loo siiyo meesha uu ka cabanayo si uu uga bogto dhakhtarka uu xaalkiisa uga warramaya. Sidoo kale dhakhaatiirta ayaa waxay waqti u heleen in bukaanka ay la sheekaystaan si loo hubiyo xaalkiisa caafimaad. Baadhitaanka oo waqti yaro kooban ku soo baxayay waxa uu saamaxay in dad badan ay chaans u helaan inay xaalkooda ogaadaan isla markaana loo qoro daawada ku habboon. Shaqada oo ahayd mid baaxadeeda leh waxay qaadatay ku dhawaad 10 saacadood oo xiriir ah. Mowlid Quule Jaamac oo ah gudoomiyaha ururka Rajo ayaa faahfaahin ka bixinaya socdaalkooda iyo shaqada ay qabteen. Halkan oo ay joogaan xubnaha ka kala socda Gurmad Relief oo ay ka kala socdaan Kayd iyo Sheekh Cilmi Xamse, walaalkii Xamse oo isna ka socda markaas Afkarad, dhammaan xubnaha Rajo Medical Volunteers, dhammaan xubnaha iyo maamulka gobolka Hawd, shacbigooda iyo markaasi dadkoodaba waxaan ku salaamayaa salaantii Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaanta kadib, halkan maanta waxaa ku sugan tiimkii Rajo Medical Volunteers oo ka bixinaya markaasi adeegii caafimaad ee markasta caadada waxaan jirtay inay bixiyaan, taasoo ay markaasi maalgelisay markaasi ururka Gurmad Relief Organization, kaasoo 100% maanta adeega ay bixinayaan markaasi ka qayb qaatay, mar walbana ka qayb qaata markaasi adeega ay bixinaya markaasi Rajo Medical Volunteers. Halkan waxaan maanta u fadhinaa tacsidii ah adeero Allaha u naxariistay samafalihii weynaa Cismaan Cilmi Kadiye, Allaha u naxariisto, waynu ducaynaynaa. Taas ayaa maanta waxaanu markaasi gundhig ama xasuus aan uga dhignay markaasi inaanu barnaamijkan caafimaadka aynu ka hufulinayno gobolka Hawd degmadiisa Balgobadle maanta inaanu markaasi ku xusno. Halkan kale waxaan maanta Allaha u naxariistabayn leenay aan u ducayno. Halkan kale waxaan isagana ka xusayaa markaasi Xaaji Yuusuf Ciir oo isaguna mar walba shidaalka ay ku baxaan ururka Rajo Medical Volunteers qayb weyn ka qaata. Halkan ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan xuso ururka Rajo Medical Volunteers waa urur dhalinyaro ah oo maskaxdooda iyo xoogooda iyo cilmigooda ugu deeqa dhammaan bulshadooda reer Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haddaba cid kasta waxaan ku boorinayaa, cid kasta oo doonaysa inay sadaqo ula baxaan waalidkooda, dadkooda iyo cid kastaba inay wixii ay sadaqo ay kula bixinayaan ay ugu soo hagaajiyeen markaasi ururka Rajo Medical Volunteers oo insha Allah sida fiican ee ugu qurux badan ugu gudbin doona haddii Ilaahay iraado bulshada tabaalaysan ee u baahan. Geesta kalena Sheekh Cilmi Maxamed Cilmi oo ka mid ah ururka Gurmad ayaa waxa uu ka hadlayaa shaqada baaxadda leh ee maanta ka dhacday isbitaalka magaalada Balgobadle iyo ujeedada loo qabtay. Waxaan marka hore u ducaynaynaa Allah u naxariisto walaalkeena Xaaji Cismaan Cilmi Kadiye oo arkaysaan sawirkiisa barnaamijkan ah Rajo Medical Voluntary ay ka fulinayso magaalada Balgobadle ee ah in la daaweynayo bukaan jiifkii iyo bukaan socodkii. Intaba waa barnaamij ixsaana ama samafal ururka Gurmad ay ka dabageeyeen ama ugu samafaleen
الله هو نحرس سمرهم عش اسمان علم كذي وفكر كايسا هو سميه وركاس ومرر بدن ميجا وصوب حي سقولها فكر كاس سقولها قارقة إن استعمالان إن فكر كيلوغي بي إما كان فكر كايسا هو سيو دي إنتانو قيريون الله هو نحرس سمير كورنا سقا يا صدري إما كان فكر كاس أيو سيو دي سقو سيو ده أيها تشوش أيو تميد الله هو نحرسته ururka gurmad relief oo urur khayriya waxa ururkaas soo gartay in hubinta firfircoon allah uu naxariistay ay ku sii xusuusan say samafal lagu noqoto ilaahayna subhanahu wa ta'ala qabriga ugu nuuro barti la jeelin rabbi uu ka dhigo in allah subhanahu wa ta'ala ana dambigiisa ku dhaafo in ay marka barnaamijkan ugu magac daraan een haji ismaan cilmi kadiye oo laga qabanayo maanta ee magaalada balgubadle waxa kale oo aynu u duceynayna marka dhalinyarada rajo iyaguna si voluntary ah een mar walba iyagu waqtigoodii qaaliga ahaa iyo muruqoodiiba u gelinaya si bukaan jiifka ay goobtu joogay ugu yimaadaan oo marka qof walba ay sheebar ku sameeyaan daawooyinkiina ay siiyaan intaba iyagoo ay wataan markaa jazaakumullaahu khayr baan leenay ururka gurmad waxaan kula dardaarmayaa barnaamijkan oo ah barnaamij nooleyna oo manaaxiyaha fakaana maaxiya naasa jamiica qofka naf nooleeya allah wuxuu waa qof ummadoo dhan nooleeyey barnaamijkan waa badbaadin naf binaadina oo markaa ama bukaan jiifa ama bukaan socda oo la daaweynayo inay barnaamijkaas sii wadaan iyagoo adeegsanaya gacmaha barnaamijka dhalinyarada rajo ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu aqbalo walaalkeen xaaji cismaan cilmikeediye qabrigana alla subxaanahu wa tacaala hau nuuro kayd maxamed axmed oo isna ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee ururka gurmad ayaa waxa uu isna iftiiminayaa faa'idada ay leedahay in sidan oo kale dadka loogu adeego tabarucaad bilaasha isla markaana waxa uu xusay doorka uu soo qaatay alla u naxariistee مرحوم حاجي عثمان علمي حسن كذيه وحن شوقنا مناسبات قالية وحن باي وراضي نقونا إسا مهدناق يدعاء يتردارا وحن مهدناق يا لليرادة أقويهن ك هبل إيه نمواله يا مشروع المانتا فلنا إيه إيه وكشقين إيه تبرعات ورجو ميديكال فولنتير رنتي وعقبتين شقوان اكسن ومدير سوودين ايو وحاي صبرتين ايو حقودة ايو فكر كودة بقليي اني دد كودة وحقوق قبتان اذي البان وقوم هالنغيا وعقبان ما هالنغيا ماركا ما هتبع الله لقاتكو جروب كا جرمد ثليث أو كعام بحي تبرعات كا كالدوان هدي اي تهي عافمات اي هدي اي تهي ودوين اي كل بوحي لسو قدبون هذا اي قول اللي قرب تاقن ديگان كود اي يتلكود اي قان وهم هاد نغيا وحنو دعين ان الله ونحرستو صور كورك يقا وابوان كيوينا كعام بحي تبرعاتك تاكلين تا كلا دوان الله هون حرستي وعثمان علم كدية اون لينا هاي وحيا تبعتي اذا اخيرو تبعتي الله كامها بابيو واتن ما انتا ينشوقنو كلا عثمان نوو دعين تردارن كيقول وحوي ومدو وحي ميلكو قادة مركي قعماسي ودقبسطو حقودة مرقودة iyo maalkooda markay mideeyaan ayay wax u goysaa meel lagu gaara waxaan leeyahay cid deegaankan u dhalatay iyo cid kasta oo jecel muxsinnimo inay ku shaqeeyaan ajar iyo xasanaad ay ka raadiyaan hal laysu soo garab taago dhalinyarada hortiina ka muuqata ee tabarucaadka ku shaqeeya ee huray xooggooda maankooda muruqooda hal laysu soo garab taagaan u leenahay
حمسة داير عبد اللهي أو حقيها أورك أفكرد أي واحد قال لي فايدوين كأيلا ذهاي ميدوك برشدو وحنا ويفتيميي إلا تاقيرو أو لبربرستاغو أورك الرجو أو دور موتكاقاتي أرمها عافي ماتكا نقوارين وحن هلكن كتعسين يا ولكن حاجو اسمان وصدحي تونكي بيشان فيبري كوغيريو دي ودامدا عربتا مانتنا نوفر دينو mid ka mid ah mashruucyada ugu qiimaha badnaa ugu muqafeena ee uu bilaabay hormoodka u ahaa waa mashruuca taakulada iyo taageerida ururka tababaradka gudida caafimaadka deegaanka ee Rajo oo runtii muddo badan ku soo jiray inay dadka tabaleysan ka qayb qaataan iyagoo xoogooga iyo waqtigooga iyo maalkooga u huraya inay dawo iyo baaritaan iyo caafimaad intaba isku daraan taasoo ilaahay ka soo koow laga heli karoon in yaro kooban marka gudida Rajo oo hawshan soo qabatay iyo Haaji Ismaan oo aasaaskoogi ahaa sidoo kale Haaji Ismaan Allaah raxmaan raxiimin oo ahaa aasaasihii ururka gurmad oo isaguna maanta qayb ka qaatay hawshan maanta socota halkan aan ku joogno kooleyda gudoomiyihii waxa jooga Rajo oo mawlid oo dhinacay fadhiya iyo kayd iyo cilmi oo ka socday gurmad Leef iyo tiimkii Rajo oo shaqadii ku jira dhamaantoodna waxaan maanta isugu nimid oo inaanu tacsidaana qayb ka noqono sidoo kalena aanu inda goob joog u ahaano shaqada baaxadda leh ee culus ee Rajo ka hayaan gobolka kaaf karadahana anagana farxad bay noo tahay in deegaanka ay shaqo fiican ka socoto qolo kastaba qaybteedana inay awood badan si saarto aan jecelahay ka rajo ahaana waxaan si guud u soo rajo ugu sheeg lahaa aan baan u soo jeedin lahaa cid kasto caafimaadka ku lug leh haday aqoon tahay haday taageero tahay iyo haday tahay wax kasta oo la qaban karo arrimaha caafimaadka deegaanka in gudida Rajo ay u noqoto buldig lagala xiriiro oo lagu taageero qofkii aqoontiisa ku taageeraya ee dhaqtara qofkii maalkiisa ku taageeraya dawo ku taageeraya iyo qof kasto hawl ku taageeraya inay ka qayb qaataan oo ay Rajo ku hayaan oo shaqada adag ay hayaan ay dhinacooda ku qabsadaan waanan u mahadnaqaynaa waxa la yiraahdaa haddaynaan inagu gacanta isqabanno waxba inoo hagaagi maayaan haddii midigtu kali taagantay tahar ma goyseen dadku waxay wax ku wada qabsadaan markay wax isku geegeeyaan ayay wax noqdaan bilamayo maxay ahayd hablaba walidi mahadnaqina intaas soo socoteen safarka dheer intaas soo gasheen ee dadkiina iyo dadkiina u shaqeynaysaan oo ku mahadsantiin anagoo ku hadlaya afka weynaha balli gubelle maxay ahayd gobolka hawd waa mahadsantiin boqolkiiba boqol hooyooyinka iyo dhalaan iyo maxay ahayd waayeel odayaal cid walba sida taakulada fiican ugu shaqeeyeen ilaahay baa idinka jisaasay jaasal salaa khair oo mahadsantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ilaahay baan isku keenay awal loo mahadnaqaa oo ka dadka dad wixii bukaan iyo wixii kasta way idinka maxay ahayd u dhabaraaday lix ilaa lix baa u shaqeeyeen lixdii saaka soo gasheen ayaa lixdii maxay ahayd galabnimo waa taagan tihiin kamayda ay caajisin saagu shaqeeyay dadkiina way idin baahayeen maalmo walba noo kaalay jimca khamiis xilligana soo halayshaana kastaba yaa walaal soo dhaweynaya ku soo dhawaada gobolkiina dadkiina dalkiina intaas ayaynu ku soo koobayna barnaamijkaasi waa Ibrahim Qasim oo idin leh amaana Allah.